maamulka cusub ee gobolka Karkaar ayaa lagu soo waramayaa in kulan isbarasho uu kula qaatay halkaasii xubno ka socda wasaaradaha maamulka Puntland ee xafiisyada kule gobolkaasi sida warbixintan uu magaalada Qardho kaga soo tiray Maxamed Ciiltire. Kulankan ay soo agaasimeen maamulka cusub ee gobolka Karkaar ayna ka soo qayb galeen badi isuduwayaasha wasaaradaha dawladda Puntland xafiisyada gobolka. Kulankan ay ujeedkiisu ahaa isbarasho oo kala qaadasho iyo sidii ay wada shaqayn u dhexmari lahayd maamulka cusub ee gobolka Karkaar iyo wasaaradaha xafiisyada kule gobolka. Isuduwayaashi madasha fadhiya waxay mid u soo bandhigeen waxqabadkooda iyo caqabadaha ka hor taagan shaqada ay gobolka ka hayaan. Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga gobolka Karkaar, ayaa ka warbixiyay ajendaha kulankani. Waxaan isugu nimid inaan ka wada hadlo ajendayaashan halkan ku qoran ajendaha kulankani. Marka hore, waa isbarasho oo maadaama maamulka gobolka cusub yahay, inagu hore baan isu niqin inaan isbaranno oo xubnaha gudoomiyaha gudoomiyaha kuxigeenada iyo isuduwayaashooda iyo aduu maamulkooda heer gobol haddaan noqon lahayd isuduwayaal wasaarado taliyaal ciidan maxaan ku yihahdaa ay inay isbartaan diyaalaha wadaadin. Marka xigta waxa weeyaan inaan xog kala qaadano xaaladda meesha wax marayaan oo information sharing la sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidii loo wada shaqayn lahaa in marka laga wada hadlo la joogtay si loo joogtayn lahaa wada shaqaynta guud iyo xaaladaha wixii tartana. Qodobka afraad oo ajenduhu isna wuxuu ku saabsan yahay balamaha kulamadeenna dambe iyo sida maaratay qodobkaas saddexaad bay ku xaqoon tahay oo in xilliga la ballami karo. Waagi hore inaga waxaa noo banaa inaanu bishii aanu shan iyo labaatanka bil walba aanu kulanno, laakiin aduu waa kulanno, kulamo badan waa qabannay intii suuragal ah. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaanu dardar gelino oo kasoo dejino, haddii alla waa ku heshiin doonaa, waa ka wada hadli doonaa. Haddii alla horta afar saas weeyaa ajendahan ka wada hadlaynaa. Sidoo kale maamulka cusub ee gobolka Karkaar oo kulanka soo agaasimay ayaa isbaray isuduwayaasha. Wasaaradaha xafiisyada kule gobolka Karkaar. Cabdulqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, barasaafka gobolka Karkaar oo madasha ka hadlay, ayaa ka codsaday wada shaqayn iyo iskaashi dhex mara maamulka gobolka iyo wasaaradaha iyo isuduwayaasha wasaaradaha xafiisyada kule gobolka Karkaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam. Waa ku faraxsanahay shirkeena kulankeena kan maanta ah. Ajandihii waa laynoo sheegay, waa laynoo akhriyay. Haddaan marka ku soo dhawaado, shaqo qaran baad hayseen, horena waa usoo shaqaynayseen, haddana shaqadii baad haysaan. Waad ku mahadsantihiin hawshii ballaarayd oo aad soo qabateen intii muddada aad soo shaqaynayseen. Annaguna haddaanu idinku soo biiray, tiin cusub baanu nahay. Marka haddana waxaa laynaka rabaa sidaan usula jaanqaadi lahayn oo sida awalba u shaqaynayseen aynu u wada shaqayno, shaqadiina aynu dardar gelino. Intaas weeye, waxaan iska wareysanaynaa wasaaradaha kulli, wasaarada wakiil u tihiin iyo saraakiisha ciidamada kulliba. Halka waxay idiin marayaan bilihii u dambeeyay, wixii idiin qabsoomay bilihii u dambeeyay, waxa caqabad jiray. Halkaa markaynu ka ambaqaadno baynu wada jirna inaynu isu kaashanno. Hadda wax badan baynu qaban karaa, wax badan bay bedeli karaa. Tan xigta, sida isuduwuhu sheegay, waxaanu jecel lahay haddii eber halka noqdo, innagoo isku mida oo wada tashanayna, in kulamadeenna aynu joogtayno, kulamadeenna inaynu joogtayno. Calaa aqal, anu waxaan oran lahaa in la yeesho shir weekla ah, la yeesho shir toddobaadla aynu yeelanno. Marxaladuhu markasta meesha ay marayaan iyo sida waxay yihiin iyo wixii markaa aynu qaban karo, anu waxaan oran lahaa shirkaasna aynu
joogteyno oo shir todobaadla aanu yeelano maxamed ciiltire muqbaaya caalamiga somali cable magaalada qarno